kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni awrarka ugu dambeeya Bollywood ee Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Junior NTR ayaa iska diiday inuu door muhiim ah ku yeesho filmka Kangana Runaway hogaamiye ka tahay lagu magacaabo Thalaivi ama sidoo kale lagu yeero Jalayati ana mashruuc looga hadlay nolosha gabadhii Tamilka ee saameynta ku leh Jalayati taasi oo dabcan Tamil la duu ka noqotay wasiir sidoo kale ahaan jirta Atilasha Caana oo laga dambeeyay barisamaadkii gaar ahaan 8-maadkii iyo 7-maadkii. Haddaba Junior NTR waxaa loo soo bandhigay filmka inuu ku matalo doorkii awowgiis ninka lagu magacaabo Nadamura Taraka Rama raw ama NTR kaasi oo dabcan in badan la soo shaqeeyay Jalayati. Waxaan laga codsaday filmka inuu ku matalo in shaashada asagii Kangana Runaway ee ka soo wada muuqdaan maadaama Kangana ay jilayso noloshii Jalayati doorkii awowgiis u matalo. Laakiin Junior NTR si akhlaaq ku dhehan ayuu u diiday wuxuu yiraahday wuxuuna yiraahday marnaba lagamaya awowgeyga Nadamura Taraka Rama raw inaan shaashada ku matalo maba keeni kara ayuu ka dhawaajiyay saameyntii uu lahayay shacbiyadii uu lahay. NTR ma aha markii ugu horeysay uu diiday door dabcan awowgiis uu ku matalayo dhowaan wuxuu iska diiday filmkii dabcan awowgiis noloshiisa looga hadlayay waxaana dabcan filmkaas sameeyay adeerkiis ayaa matalay dabcan ninka lagu magacaabo Nadamuri Balakrishna. Si adeerta NTR wuxuu le mar walba ugu adagtay awowgay shaashada inaa ku matalo sababtoo ah awowgiis Nadamuri Taraka Rao wuxuu ahaa shaqsiga ugu saameynta badan Koonfur Hindi gaar ahaan dhulweynaha Telugu shacbiyad ballaaran lahay superstar weyn noqday sidoo kale siyaasi weyn ahay sanadii 1996 ayuuna geeriyooday waana mid ka mid ah jilayaasha ugu awoodda badnaa ebed ee Koonfur Hindi soo mareen. Marka NTR wuxuu leeyahay aniga uma cadaalad fali karo inaan shaashada awowgay ku matalo haatana Kangana Runaway kooxdeed waxay ku qasbeen inay atoore kale raadsadaan mashruucan xiisaha badan luqadaha Tamil iyo Telugu iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Kangana Runaway si ugu cadaalad fasho Jalayati waxay dabcan sameysay 6 bilood ee diyaar garow filimkan ugu jirtay waxaana la sugi doonaa wacdaraha shaashada ee ka dhigi doonto ayadoo dabcan Arvinda Swami iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaalidu yaqaaniin sare rabtaana doorar muhiim ay ku leeyihiin. Toora nafta ee ku soo laabay Siddharth Malhotra oo soo wada filimka lagu magacaabo Sharshaa dhowaan waxaa u guuleystay Siddharth Malhotra filimkiisi Mar Jaban oo tiyaatarada saaran kaasi oo guuleystay haatan ku socdo sidii uu hid u noqon lahaa. Siddharth Malhotra farxadda iyo dabaaldega Mar Jaban ma qaadan karo maadaama uu ku mashquulsan yahay duubista filimka Sharshaa wuxuuna dabcan ku matalayaa nolol dhab ama xaqiiqa ayuu ku matalayaa wuxuuna si gaar ugu matalayaa dabcan Captain Vikram Batra kaasi oo dabcan ahaa dagaalyahan ciidamada Hindi ka tirsanaa geesi qaranna ahaa iskiisa ayuu ogolaanay shaashada inuu ku matalo Vikram Batra. Siddharth Malhotra wuxuu sheegay tababar military inuu qaatay haatana filimkiisi dabcan duubis fiican uu ku wado. Mashruuca Sharshaana waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waana film xiisa badan. Siddharth Malhotrana markaan wuxuu doortay film adag wuxuuna kaga hadli doonaa nolosha kabtankii caanka Vikram Batra kaasi oo ku geeriyo dagaalkii loo yaqaanay Kargil ee dabcan dhexmara Hindiya iyo Pakistan waana film xiisa badan oo uu doonayo Siddharth inuu awooddiisa ku soo ceshto mar hadduu Mar Jaban u guuleystay mashruucan xidigan wuxuu kalsoon yahay dabcan guul weyn inuu u gaari karo. Siddharth Malhotra nasiib wacan leh maadaama filimkiisi haatan abdi nagala siiyay oo duubistiisii meel heer sare ay marayso. Waxaan kaloo idin heenaa sheeko kale oo xiiso badan waxaa la leeyay libaax laba ma ahan ee waa hal libaaxaas Bollywood ka joogan waa Hrithik Roshan. Sababta saas loo leeyay waxay tahay kadib markii labadiisii filim Super Sodan iyo Waa ay noqdeen aflaam hit dhammaystiran noqdeen weliba Super Sodan wuxuu noqday hit waana wuxuu noqday blackbuster weyn. Labadan filim markii la isku daray ganacsiga ay sameeyeen dibad iyo dal waxay ku dhow yihiin 700 crore ayay soo xareen. Gudaha Hindiya markii la fiiriyo lacagta nadiifka ay soo xareen 400 crore ayay sare u dhaafaysaa. Sidaa darteed superstarkan waxaa laga soo xigtay inuu sare u qaaday lacagaha uu filimada ku sameyn doono in ka badan 100 boqolkiiba ayuu sare u qaaday. Hrithik Roshan sida caadiga market valuegiisa waxaa lagu qiimeeyaa 100 crore ilaa 60 crore laakiin haatan waxaa la sheegay ka badan lacagtaas inuu dalban doono. Hrithik Roshan waxaa xafiiskiisa maalin walba ugu imaadaan filim sameeyaasha haatan Bollywood kugu caansan ee ka mid yihiin Sanjay Leela Bansali, Anand Al Rai, Farax Khan, Aditya Jabra, Karan Johar iyo Sajid Nadwala. Dhammaantood waxay ka rabaan heshiis inay la gaaraan oo uu filmo u sameeyo mustaqbalka dhow laakiin HR dhammaantood wuxuu u sheegay in dabcan sicirkiisa lacagaha uu bedelay haddii uu u baahan yahay film inuu u sameeyana lacagihii markii hore uu ku shaqeyn jiray 100 boqolkiiba uu sare u qaaday. Hrithik Roshan kaliya wuxuusan lacag ku qaadan doonay filmka Krish 4. Filmkaasna waa home production ama qoyskooda ayaa iskale asigii aabbiisa iskale. Mashruucaas ma aha mid uu lacag ku qaadanayo laakiin dhammaan mashaariicda kale la soo bandhigay wuxuu sheegay dabcan lacagaha uu ku sameyn doono inuu 100 boqolkiiba sare u qaaday waana sababta keenaysa weli xidigan film inuusan saxiixanin. Waxaa lagu waday inuu saxiixdo filmkii dib u sameynta sata basate laakiin filmkan weli ma uusan saxiixanin. Sababahan waxay tahay xilligii lagu talagalay duubistiisa dib u dhacday iyo market value ama qiimaha suuqa Hrithik Roshan oo isbedelay. Waxaa la eegi doonaa marka filim sameeyayaasha ku dhiiran doonaan Hrithik Roshan lacagaha uu dalbana inay siiyaan mustaqbalka dhow laakiin xidigan uu dalban karaa wuxuu rabo markii loo fiiriyo inuu filimka Waa ku muujiyo awooddiisa maadaama filimka Waa maalinka koowaad 100 crore uu ka tilaabay rikoor cusubna uu Bollywood ka sameeyay. Hrithik Roshanna gar ayuu u leeyahay inuu qiimihiisa lacagaha cirka geliyo. Daawadayaasha qiimaha badan innaba caadi maha Suldee Mahesh Babu iyo Goosgooska kooban oo filimkiisa kasoo bandhigay Sallaaro Nikavaru waxaa loola jeedaa cilad tartami karta ma jirto superstarkan ayaa soo bandhigay Goosgoos aad
aadi aad loola cajiibay wuxuuna bannaanka soo dhigay inuu ku matalayo door sarkaal milatari oo ciidamada hindiya ka tirsan oo lagu magacaabo Ajay una gudanaya waajibaadkiisa milatari marka uu joogo goobaha dagaalka marka uu dabcan nasiinada ku jiran waajibaadkiisa ma deynayo oo dadku wuxuu ka celiyaa kuwa dhibaatada u geystaan mashruucan laadarintii talugu ugu awoodda badnaa ayaa ku jiraan sida ninka lagu magacaabo Barakashraaj ama seer rabtaa door muhiim ah ku leeyahay iyo shakhsiyaad kale oo muhiim ah sidoo kale tan waxaa ku soo laabatay gabadha koonfur hindiya laga dambeeyo ee aan dhawaanahan wax filan sameyn gabadha rug cadaaga ee lagu magacaabo Vijaya Shanti ayadana waxay ku leedahay door adag oo siyaasadeed ayay ku mataleysaa atrisha koowaadna filimkan waxaa ka rasmi ka mandana filimka Sallaaro Nikevaron waxaa la daawan doonaa sida haatan shaac laga qaaday 11ka Janaayo heenta koonfur hindiya heesto iyo tiisarka ama goosgooska kooban hal daqiiqo bar soconayo uu ka soo bandhigay filimkiisa Sallaaro Nikevaron isla sheekooyinka suldaanka aan sii wadna Mahesh Babu iyo saaxiibkiisa Stylish Star Allu Arjun ugu dambeyntii waa heshiiyeen waxayna ku heshiiyeen isku dhac labadan filim in la kala weeciyo maslaxa ayaan ugu jirta labadan superstar isku dhacooda in la kala weeciyo kaliya waxaa la kala weeciyay in hal maalin ay soo kala hormaraan Mahesh Babu ayaa tanaasulay filimkiisa Sallaaro Nikevaron waxaa la daawan doonaa 11ka Janaayo 2020 ayuu tiyaatarada soo kori doonaa Stylish Star Allu Arjun filimkiisa lagu magacaabo Allah Fay Kun Sabar Malu la daawan doonaa 12ka Janaayo 2020 qolyaha cajaladaha qeybaan intaan buuxiyo leen waa naruuro hadiiba hal maalin isku jirsiin labadan superstar oo waxay faa'iido u qabaan hal maalin in filimka Mahesh Babu lagu xoomo maalinka labaadna filimka Allu Arjun lagu xoomo kadibna waxay noqon doontaa midkii sheeko wanaagsan ayaa gadmi doono midaan xataa waxaa loo arkay xal ayaa loo arkay Sallaaro Nikevaron iyo Allah Fay Kun Sabar Malu waa labada filim ee ugu waaweyn ee dabcan soo bixi doona horraanta sanadka cusub ee 2020 labadan superstar mid walba wuxuu u tanaasul la'ay waxaa ku jirta xilligaas feestada weyn ee loo yaqaan Sacramento ee Telugu sanad walba dhigtaan todobaadka ugu horeeya sanadka cusub nasiib waxaan leenahay laakiin labadan superstar ugu dambeyntii waa waanto soo dhawaanshood waxay sababtay in hal maalin isku dhexeysiyo oo 11ka Janaayo Mahesh Babu tiyaatarada soo koro 12ka Janaayo dabcan Stylish Star Allu Arjun loo banay Mahesh superstar Nadamuri Balakrishna waa kontani sagaal jir haddana 20 jirada Telugu inuu meel saar ayuu diyaar u yahay kadib markii la soo bandhigay goosgooskiisa kooban ee filimka Ruler oo uu hoggaamiye ka yahay Balakrishna filimkan wuxuu ku matali doonaa askari awood badan aan la loodin karin sidoo kale tan xarakaadkiisa u dheertahay marna waa qof shacab caadi ah laba door oo kala duwan ayuu shaashada ku soo bandhigay filimka lagu magacaabo Ruler waxaa la daawan doonaa 20ka December waxaana directorka ee filimkan saaxiibkiisa KS Ravi Kumar kaasi oo u sameeyay dhawaan filimkii Jai Simha ee hitku u noqday marka laba guush isla gaareen ayaa mar labaad soo laabteen waxaana atrisha ka gabadha lagu magacaabo Sonal Jahan oo dabcan Nadamuri Balakrishna hore u la sameeyay filimadii caanka ah Legend Dictator superstarkan waa lagu yaqaan hadal lama joojiyo nin aad iyo aad cod kor ah hadal la kulul adeegsado actionkii feerkan uu ka horeeyay marka waxa leeyahay Nadamuri Balakrishna waa soo laabtay da'dana waa tiro oo dabcan kontinuu sagaal jir sidoo waxa rakoonaa iyo feerku u ridaa 20 jirada u maridi karaan superstarkan GNTR adeer uu aan wuxuu shacabiyad ballaaran ku leeyahay dhinacaasi Telugu nasiib waxaan aleena filimkiisa Ruler oo si weyn loo amaan goosgooska laga soo bandhigay atilishada lagu magacaabo Kirti Qarbanda si weyn ayaa Bollywood ku saldhigtay kadib markii filimkeedii Houseful 4 uu hit weyn u noqday sidoo kale filimka haatan tiyaatarada saaran Bagal Bantin ee door muhiim ah ku leedahay waxa haatan la sheegay inay heshiis la gaartay film soo saaraha caanka ah ka shooshan waa Hertig Roshan Abis gabadhaana waxa door muhiim ah laga siin doonaa filimka Krish 4 warar dheeraad ay qoreen shabakada Komay waxa lagu sheegay in Kirti Qarbanda lagu arkay xafiiska reer Roshan kadibna heshiis la gaartay qoyskan waxayna ku yeelan doontaa door adag gabadha lagu magacaabo Kirti Qarbanda ayaa dhawaan sheegtay inay aad iyo aad ugu faraxsantahay la shaqeynta Hertig Roshan waxayna ka hor dhacday ku dhawaaqista mashruuca jilayaasha si rasmi ah kaga soo muuqan doona Hertig Roshan iyo Abis Rakesh Roshan waxay dadaal ugu jiraan dhameystirka jilayaasha filimkan ka soo muuqan lahaayeen maadaama ay rabaan horaanta sanadka cusub ama bisha Janaayo duubis in lagu bilaabo filimkan haatana warbaahinta Hindi waxay leeyihiin Kirti Qarbanda ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay la saxiixay filimka Krish 4 markii meel iska dhigay Hertig Roshan sidoo kale waxaa la sugaa atrisha kale filimkan in lagu soo daro sidoo kale laadar weyn awood badan oo lagu soo dari doona waxaan sugnaa waxay tahay dhawaan in si rasmi lagu dhawaaqo jilayaasha dhameystirka filimka Krish 4 laakiin haatan waxaa leeyahay Kirti Qarbanda gacanta ayay ku dhigtay filimka Krish 4 oo door muhiim ah ayay ku yeelan doontaa wadaasha qiimaha badan marna uma hilmaami karno filimkii shacabtirada klaasiga Hangama oo ay wada sameeyeen Akshay Khanna Aftab Shifdanzani Reema Sen iyo Barash Rawal haatan waxaa shaaca laga qaaday 16 sano kadib in filimkan qayb labaad laga sameyn doono Hangama 2 ayaa loo bixiyay director Priya Darshan ayaa xaqiijiyay dabcan filimkiisa Hangama inuu qayb labaad ka sameyn doono wuxuuna yiraahday hubanti aan 16 sano kadib Hangama ayaan qayb labaad ka sameyn doonaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan diyaariyay sheeko soo jiidasho badan waxaana u bixiyay Hangama 2 sidoo kale film sameeyay Priya Darshan wuxuu sheegay in Barash Rawal ama Osabuku filimkan ku soo laaban doono kaalintiisa qaadan doono salaamada labada shacabtir oo la Shakti Kapoor iyo Rajbal Yadaafna qayb ayay ka yihiin Hangama 2 laakiin film sameeyaan wuxuu xaqiijiyay Akshay Khanna iyo Reema Sen inaysan filimkan hoggaamiye ka ahaan doonin oo laba jilaa cusub lagu bedeli doono atoora dhalinyar iyo atirisha dhalinyar ayaa lagu bedeli doonaa dhawaan ayaana shaaca laga qaadi doonaa jilaayaasha Hangama 2 oo dhameystiran ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan shirkadda ugu weyn ee Hindiya Shaj Films ayaa dhawaan u dabaaldegi doonta sanad guureed ee
kontanaad ama konton sano ee shirkadan dabcan ka shaqeynaysa maalgelinta aflaanta. Sanadii 1970-kii directorkii geeriyoodyaasha Jabra ayaa shirkadan aasaasay. In muddo ayuu soo waday, kadibna hoggaaminta shirkadan wuxuu u dhiibay wiilkiis Aditya Jabra oo tan iyo sanadii 2004-tii maamulo ka ahay. Yaa Jabra wuxuu geeriyooday sanadii 2012. Shirkadan dabcan waa shirkad awood badan, kontonka sano ee Bollywoodka ku jirto. Kaliya waxaa dhacday hal sano inaysan wax filan la imaanin, waxay ka dhigantay marka 49 sano oo kala duwan. Sanad walba shirkadan film ama laba film ayaa u soo baxay, ama afar film marka qaar way dhacday xitaa in la imaado jashada film. Sabab Aditya Jabra oo shirkadan mas'uulka waa tan shaca ka qaaday dhawaan in loo dabaaldegi doono sanad guuradii kontonaad ee shirkadan shaqeynayso. Waxaynu ku dhawaaqi doonaa mashaariicda ugu waaweyn ee ebed. Waxay ku dhawaaqi doonaa filmka Tiger 3 oo dabcan Salmaan Khan hoggaamiye ka noqon doono, Doom 4 oo Shahrukh Khan loo badanay hoggaamiye in looga dhigi doono, filmkii waa Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa oo loo bixiyay waa 2, waxaana hoggaamin doona isla Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan. Sidoo kale shirkadan waxay waanwaan kula jiraan ama hadal kula jiraan Aamir Khan filin ay u dhiibtaan, halka Akshay Kumar uu sameynayo filmka Prithvi Raj oo haatan duubistiisa socoto. Marka sanadka dambe 2020, shirkadda Yashraj Films waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo superstarada Hindi ugu waaweyn inay gacanta ku dhigtaa filmo u sameynayaan xilli u dabaaldegan sanad guuleyda kontanaad. Nasiib wacan shirkadan leenahay. Daawadaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeenni ah wararka ugu dambeeya Bollywoodkii koonfur Hindi, intaas ayaan kusoo idlaynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe, saar like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu alaykum.